wararka naga soo gaaray buula burde waxa ay sheegayaan in weerar miino ah lagu soo qaaday iyo bombooyin garoonka cusub ee laga hirgelinayay dhowaan degmada buula burde lanagu waday marka in dhowaan la xarig jiro marka sidee wax u dhaceen hooyooyinkii ayagoo dhuumaalaysanaya ayay garoonkii dhinaca ay kasoo galeen kadibna ay waxay ku xireen miinooyin qaraxa oo yani gurigii yani dumiya qololkii la dhisay cusbaa oo markaasi xarig jarka sugayay oo ku jirtay kuraastii markaasi la qalabeeyey inay dadweynaha ku nastaan loogu talagalay garoonkuna wuxuu ku yaalaa meel ka fog magaalada oo cidla ah sidaa daraaddeed waxaa dhacday inuu yani qoraxii ku burburaan alaabtii meesha ku jirtay saakay markaan aadnayna yani baaritaan badan la sameeyey oo garoonkii intii diyaaradaha la sugayay intii baaritaanka lagu jirayna ay dhacday in matoor meesha yaalla hoostiisa qarax ku jiray uu qarxa u naratay taasoo dhibaato u geystay shan qofood oo kamid ah mid kamid a dhaawac culus uu yahay oo ah daxamar aan usoo qaadnin oo madhu aan soo qaadan rabna saacadaha soo socda afagti kalena ay dhaawac yani normally mugadata lakin wax ku dhintay ilaa haatan ma jiraan waa gartay dadka ku dhaawacmay maxay ahaayeen ma ilaalada mise shaqaale ee dabcan ka shaqaynaya kulli waxay ahaayeen shacab mid ka mid a ayaa ahaa aksata raciisi ahaa magaalada ahaa laakiin intooda kale waxay ahaayeen shacab magaalada afarta kale waa gartay garoonka waxaa sida wararku ay sheegayaan lagu waday in dhowaan la xarig jaro dhismihiisa lasoo gebagabeeyey hadda gebi ahaan ma dhismihii oo dhan baa burburay mise qaybo ka mid a dhismihii qaybo ka badan kamid ah burburay kuraastii gudaha ku jirtay xitaa badankeedu way burburtay adii dhaawac oo aan yareen baa gaaray sidaa daraaddeed matoor kalistiisa oo yaalla meesha matoor alxanji wuxuu ahaa oo kulley howlihii gaalka lagu qabanayay hoostiisa la dhigay asiga laftiisa saaka qaraxaas baa wax ku gaareen hadda dhibku waa iska badan yahay waana meel markaasi la deec tiray oo magaciisi oo cusbeedo qolada naysa ay dhistay oo aan la deec tir aan dhihina ee cusbaa yani daar cusbaa markaas la dhistay ahayn waa gartay sidee ku suurto gashay garoon dhan oo la doonayay in degmada ay yeelato marka waqti iyo qarash intuuba galay in meel cidla ah laga dhiso haddana aan amnigiisa marka aan aada loo xoojin sidee arrintaasi ku dhacday mas-uuliyaddaasi se ma muuqataa in wax laiska weydiiyo kulley yani lib meesheeda ku jira waa maalin kasta ayay dhacaan yani magaalooyinka waaweyn bay wax ka dhacaan qolooyinkaana dhuumaalaysiga aad bay ugu fiican yihiin oo yani caqliyo badan iyo sir badan bay sameeyaan sidaas daraaddeedna waxaa usuurto gashay in ay yani garoonkii gudihiisa galaan qaraxna kusoo xiraan kana cararaan magalatay waa gartay wararka waxa ay sheegayaan in ilaalo u gaaraba meesha aysan jirin haddana magaalada ay ka durugsanayd arrimahaasi dabcan mas-uuliyaddaasi aad mooddo inay meesha ka maqan tahay maamulka degmada maya way jirtay ilaalo gaara waa jirtay ilaalo waadii jirtay baa jirtay oo intii la dhisaayeyba muddo bay soo socotay oo alaabta xitaa meesha loogu soo tagay waa deynayeen ilaaladu way jirtay laakiin ilaaladii yani waa yani bini-aadanku yani waa qaldami karaa oo ilaaladii meeshii waa lagaga awood badiyey oo awood ka badanaa meesha soo gashay oo dhuumaalaysina kusoo gashay awoodu maxay tahay macnaha meesha ma dagaal baa ka dhacay awooda dagaal hadda ka dhacay oo toosa ma jirin balse yani waxay qofku bini-aadamka uu dareemi karaa for security inay culays ka badan soo fuulay iyo culayskaasi uu iska caafi karo waxaa laga yaabaa inay culayskaasi ay babacdhigi waayeen maadaama trayer ay ahaayeen sidaas daraaddeedna ay arrinta ku qarax islamarka ku dhacay oyna ku baxeen buula burde waxaan ogsoonnahay in go-doon ay ku jirtay in muddo ah magaalada hareeraheeda laga yaabo mararka qaar inay marka dhaqdhaqaaqyo ka sameeyaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda sidee marka maamulka iyo madaxda markaasi isku fahantay in ay garoonka ka dhisaan meel xoogaa ka durugsan magaalada arrintaasi sow lama oran karo waa arrinaan aad looga fiirsan maya garoonku magaalada xoogaa buu u jira waa meel walbana garoon lagama samayn karo meeshii markaasi ku haboon ayaa laga sameeyaa waa meeshii markaasi g b s laga qaaday oo ugu wanaagsaneed oo yani xerooyinkii hore ciidamada deganaan jireen ee soomaaliya ayaa meesha askeeda ku yaallo haddii ciidamadaasi xerooyinkaas la dhiso oo ciidamada soo degaana garoonku waa garoon caalami markaasi oo aada bulshadana u anfacayo
حدنا بلو بهد مدام غالوني كي وحب ساحة غران ربا ومالو ربو دعت الوصة من البديسة مالو ربو يعني سوي جي سلسة مية واي ما ها غران حدا او لقال بي وعليم الله رسي ما ها غران كسي ميل قاعد دي ايو استعمال اسم غلطي كي هرا ديارادو كدق جرين او الاي حدا اي كدقان إساقا أحقاو كدن بي وأما كاسب وكان ديارة كدق جرين او ربك هاي وإلا حسن ربكي وا يعني وحا الله نسوى قريه وكان ظهور نصالها ما دام اشمع قراح او دور اي تعي او حليوي كأسيس اي مالا جيس كده اي هنونا لسي وشغلي بلو جيري او هو ري او ان ديار غروكي لها جاجيو كدبنا الوحي جيران ويجي او رسميسي كلاو وحاوي كلاو باحنا عيوطان حليوي كان لسامي اي بيهد بلو جي يعني قصاحنا ومكاسي عدد كانا صوت حقي شعدد وأجرت وحول الله أو أي سمين إذا ماذا أمانك أما ضد ولي تهنا ذا فلكاسد عي لصق بته هدي أجران. أدي وحوي قولي أمانك إذا ماذا حوج دلك الصوماليات إذا ماذا أمي سوم أولها أنا أنت وكرة جوعان خوي فلك جيست يعني كعبر بصق بتاني كده دلعيا إن شاء الله تعالى يعني تحسن برضو إلى سوق وجبي دون بعدين المغرب. أديت بعض ما تصبت هاي كاسي وحوها قدوميها دقمة بولا بردة أو إنه ورمي شقاق دي ما أنتك دعدي غرانكا دقمة سي دوان لجو ودي إن حرقة اللجاجرة. أديت بعض ما تصبت هاي قدومي.